mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa diyaariyay buug lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ku dhaqan qurbaha, iyadoo buuggaasi dadkii akhristay ay si weyn u soo dhaweeyeen. Wariyaheena inooga soo warama dalkaasi Sweden, Ibrahim Jaamac, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray. maxamed dhamac oo ah qoraa soomaaliyeed oo ku nool waddanka sweden gaar ahaan magaalada gothenburg ayaa waxa uu qoray buug uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada soomaaliyeed buuggan ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa dukambili vadoville oo iyadu macnaheedu yahay waad noqon kartaa wixii aad doonto waxaanu constantif uga warbixiyey buugga iyo sababta uu qoray inay tahay wacyigelinta dhallinyarada soomaaliyeed ee qurbaha kuwaasoo intii dambe ay ku soo noqnoqonaysay dilal ay la kulmaan dhallinyaradaasi بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بما خسته محله وطن كان أنا قوير بانيميت لأن يرضي كسو كرتي بان هاي مركان مركا مقعدين محمد رامع الله يدا إلى وحن دكسي هو سيلا تام عاد بان كجاري يدل خنا مشوقنا بوك سود شان قري مركا تاريخ ذي تاسع هاي مركان كهلا مركا لأن يرضا وحوق بصامي والله كوع الصبحة وحد دال بدن بان كارخي kuwii horena qaar dadaalayay way joogaan laakiinse dhibaato weyn baa jirta oo ah mar kasta mid dhallinyaro ayaa saaxiib khalad raacaya oo waxaansaynu ognahay dhibaatooyin fara badan oo xagga ilmo soomaaliya oo ilmo soomaaliya dilaya waddamada iyo qurbahoo dhan way ku badan tahay waddankeenii afrika kuma badna soomaaliyana kuma badna somalilandna kuma badna afrikadaba kalena kuma badna yurub unbaa dildil soomaali weliba soomaali dilaya ibrahim sidoo kale waxa uu qoraageen da-da yar leh uu la hadlay dhallinyarada soomaaliyeed oo uu kuna booriyey in ay noqdaan tusaale wanaagsan dhallinyaradan waxaan u sheegayaa qofku heer kasta uu rabo uu gaari karaa darajo kastuu rabo uu gaari karaa titleka buuggeyga waxaa la yidhahda you can believe new ville nacamti you can be whatever you want wax kastaad rabtid baad noqon kartaa marka dhallinyaradu haddii ay waa inay isku duubnaadaan oy dadaalaan marka iyagoo yar anu waalidiya waalidiimu joogin waddankan qofka dhallinyaradii waa inaan niyajabin chanis kale uu leeyahay qofku hadduu criminal mar galo uu ka soo bixi karaa brogaraamyo badan oo caawin kara jira walaalkaagii yaraa ha hodin walaalkaagii yaraa ee soo koraya hawadin yaanu meel khalada ku dhicin marka waa shaqo weyn ibraahim oo inoo taalla xagga waalid xagga bulshada xagga booliiska xagga systemka inaynu si badan welibana waalid ahaan mar ku celcelinaya kubaddu waxay saarantahay waalidka inay shaqo badan ka qabtaan dhallinyaradana waxaan kula talinayaa heerkaad rabtaan waad gaari kartaan waddankan aynu joogno dhallinyaro badan baa heer sare gaadhay adiguna waad gaari kartaa heerkaad rabtid nin kastoo dhallinyaro i dhegaysanaya dadaal albaabka koowaad ee horumar lagu gaadhaana waa waxbarasho tii ilaahay inayaan inu iloobin allah baa mar kasta mahad leh wabilaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ibraahim maxamuud jaamac kalsan tv sweden